kusoo dhawaada warka duhurnimo ee calansida media. Fadlan haddana ugu cusubtahay subscribe sarka meel ka furu daawo wararka ugu dambeeya. Waa duhurnimo sabti ah, qodobba xasaasi ah inoo soo socdo. Fadlan hadi joog. Xog xasaasi ah, qarax ismiida min xooggan oo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, isla markaasina injineera Turki ah ayaa lagu beegsaday halkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, halkaasi oo ay dhismo ka wadeen injineera Turki ah iyo shaqaale kale. Sidoo kale ciidamada harmacad ayaa halkaasi lagu beegsaday. Qaraxani oo fuliyo ruux isku soo xiray walxaha qarxa ayaa ka dhacay inta u dhexaysa La Foole iyo Xaawo Cabdi, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac xoogan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala beegsaday injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada waddadaasi iyo ciidamada booliiska harmacad ee ku sugnaa waddadaasi, isla markaasina waardiyeynayay injineerada Turkiga ahi. Ila deegaanka ahi ayaa warbaahinta u sheegay in ruuxa ay ka shakiyeen ciidamada ammaanka ayna ku fureen rasaas, balse uu qaraxa markii uu ku soo dhawaaday uu qarxay, isla markaasina halkaasi khasaaraha uu ka dhashay. Ugu yaraan laba ka mid ahay ciidamada harmacad ee ilaalinaya injineerada ayaa dhintay, halka ay dhaawacmeen saddex ka mid ahay shaqaalaha Turkiga iyo afar ka tirsan askarta harmacad. Si kastaba ma ahan markii ugu horreysay oo qarax lala eegto shaqaalaha iyo injineerada dhismaha ka wada jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Hadda ka hor ayay ahayd markii halkaasi qarax uu ka dhacay, isla markaasina niman injineera Turki ahi iyo dhalinyaro iskuul u socday halkaasi qaraxa ku dhammaadeen. Isla qaraxaas ayaan ku jurnaahay dhinaca kale Al-Shabaab oo war ka soo saartay ismiidaamintii ka dhacday duleedka Muqdisho, isla markaasina ku faanay qaraxaasi. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ismiidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka La Foole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu fuliyay ruux isku soo xiray walxaha qarxa, isla markaasina ay la beegsadeen saraakiil Turki ah iyo ciidamada harmacad. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay in weerarkaasi ay ku dishay saraakiil Turki ah iyo laba askari oo ka tirsan ciidamada harmacad, sida ay hadalka u dhigeen. Qoraalka ka soo baxay ayaa sida tan ahaa: mujaahidiinta ayaa qarax ku beegsaday saraakiil Turki ah oo ku sugnaa nawaaxiga La Foole, dhimashadu waa sarkaal Turki ah iyo dhaawac soo gaaray laba kale, halka laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay ku dhinteen qaraxaasi, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay kooxda Al-Shabaab laguna baahiyay baraha bulshada internet. Dhanka kale, ma jirto weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha lamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore qaraxyo khasaare geystay la beegsaday injineerada iyo shaqaalaha dhismaha ka wada jidka isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Dhinaca kale, xildhibaano madaxweynaha Hirshabeelle kala hadlaya arrimaha ka jira gobolkaasi Hiiraan. Maanta ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar inay kulan ku yeeshaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen iyo xildhibaanada Hirshabeelle, kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyaga oo ka wada hadli doona arrimaha ka jira gobolka Hiiraan. Xalay kulan gaar ah oo ay Jowhar ku yeesheen xildhibaanada Hirshabeelle ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku go'aamiyeen in madaxweyne Cali Guudlaabi inay kala hadlaan in wax laga qabto xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, xildhibaanada ayaa waxa ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin waxa ka socda magaalada Beledweyne, iyaga oo dalbaday in si shuruud la'aan ahi lagu sii daayo dad xirxiran. Xildhibaanada ayaa waxa ay soo saareen dhowr qodob oo ay kala hadli doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo kala ah in la sii daayo dadka xiran si shuruud la'aan ahi, in aan qof dambe loo xirin arrimo la xiriira dooda Hirshabeelle, in madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle iyo dhammaan xildhibaanada jooga Beledweyne in ay si dhaqsi ah u yimaadaan Jowhar si looga wada tashado arrimaha halkaasi ka taagan. Lama oga waxa ka soo bixi kara kulanka ay yeelan doonaan madaxweynaha Hirshabeelle iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyada oo dad hor leh xalay lagu xirxiray magaalada Beledweyne isla markaasina aad ayay u kacsan tahay. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Beledweyne ayaa gebi ahaanba Hirshabeelle laga diidan yahay, isla markaasina Cali Guudlaabe, madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xoog ku soo dhiseen ayaa halkaasi loo diiday inay yimaadaan. Haddii uu yimaadana, dagaal gacanka hadal ahay iyo dhagaxaan kala hortagi doonaan. Waa siday hadal ku dhigeen shacabkaasi, iyagoo sheegay haddii uu ka soo degane sidii Falastiin oo kale dhagaxaan kula dagaalami doonaan. Xog xasaasiya, madaxweyne Qorqor oo sheegay inuu ka tanaasulaya darajada madaxtinimada, isla markaasina tala cajiib ahay u soo jeeday maamul goboleedyada dalka iyo madaxda ku shirsan magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qorqor oo ka mid ahaa madaxda ka qayb gashay shirweynaha Garowe ayaa waxaa madasha lagu weydiiyey su'aalo la xiriira nidaamka federaalka ahi. Qorqor oo ay garab fadhiyaan madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro
oraahda ah madaxweyne ee loogu yeero madaxda dowlad goboleedyada si meesha uga baxdo madaxweyneyaal badan isla markaasina Soomaaliya ee yeelato keliya loo baahan yahay in hal madaxweyne dalka u yeesho. Aniga waxaan aaminsanahay in laga tanaasulo erayga madaxweyne iyadoo la dhowrayo sharafta dowladda Soomaalida uma qalanto dhowr madaxweyne taas oo wiiqaysa qabkeenii iyo dowladnimadeenii ayuu yidhi qorqor. Waxaan qabaa in madaxweynuhu uu hal noqdo kuwa kalena magac kale loo raadiyo kaas oo wada tashi ku yimaada ayuu yidhi. Qorqor ayaa tusaale u soo qaatay safar uu dalka dibaddiisa ugu baxay iyadoo uu madaxdii dalkaasi u qaateen in madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ugu tagay taas oo ay keentay wax uu ku sheegay isgarabyaac dalka ka jira. Dal ayaan booqday oo waxaa loo sheegay inuu madaxweynaha galmudug imaanayo laakiin waxay u qaateen in madaxweynaha Soomaaliya uu imaanaya markaan tagay kadib ayaan u sheegay oo aan ku iri arrintu sidaa ma ahan marka isgarabyaac iyo madaxweyneyaal badan danno ma ahan ayuu yidhi isla markaasina dalka waxa uu leeyahay lix madaxweyne haddii Soomaaliland lagu daro waxa uu leeyahay 7 madaxweyne. Ugu dambeyntii waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan Soomaaliya dan ugu jirin madaxweyneyaal badan isla markaasina loo baahan yahay in arrinkaasi wax laga bedelo iyada oo dib u sixid lagu samayn doono dastuurka dalka ayuu yidhi. Hadda dastuurka ayay ku qoran tahay laakiin waxaan qabaa in dib loogu noqdo oo wax laga bedelo ayuu yidhi madaxweyne qorqor. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ayaa xilligaani waxaa loogu yeeraa madaxweyneyaaltaasi oo dad badan su'aal ka keenay sida madaxweyne loogu dhihi karo qof gobol xukuma inkasta oo jidaynayo dastuurka dalka ku meelgaarka ahi. Si kastaba ha ahaatee, hadda koor ayay dhacday markii madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada ay ka qayb galeen shir ka dhacayay magaalooyinka Brussel iyo London isla markaasina is ag fadhiisteen madaxda. Dadkii halkaasi ka soo qaybgala si weyn ula yaabeen qof kasta la yiraahdo madaxweyne soo dhawaa waa madaxweyne soo dhawaaw. Dhinaca kale, Cabdikariin Guuleed oo si cajiib ah uga jawaabay hadalkii Mahdi Guuleed ka soo yeeray ee guriga cad. Madaxweynihii hore ee galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah madowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray Mahdi Guuleed oo ka sheegay shirweynaha garoway ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed Qadar ayaa shirka madasha aragti wadaaga ee ka socda garowa ka sheegay inay muhiim tahay in wax kasta oo ku saabsan doorashada lagu heshiiyo isla markaasina ay xukuumadda diyaar u tahay dhaqangelinta heshiiska lagu gaaray Muqdisho. Xaalku hadda waxa uu marayaa ninka guriga cad degan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo niman odayaal ahi oo leh war xilligii waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax yaa u garnoqi doona ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Si looga baxo gurigaasi cad inaan ka heshiino sooma ahan guriga cad sidii loogu sii jiri lahaa inaan ka heshiino sooma ahan soo xaalku kuma jiro in albaabka laga galo oo aan daaqada laga soo galin ayuu horey u yiri Mahdi Guuleed. Cabdikariin Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee galmudug oo daba socda hadalka Mahdi Guuleed ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in Farmaajo uu xilka ku sii joogo doorasho wada ogol ahi taasi oo uu markii hore xilka uu hadda hayo ku koray. Waxa uu u soo qaatay sheeko faneed cajiib ahay taasi oo ku sheegay inaysan marnaba ka aqbalaynin Farmaajo inuu iska dhagooleeyo mucaaradka oo iyagu rabo inay dhacdo doorasho la mid ahay middii uu madaxweynaha hadda talada hayo uu ku yimid dalka. Xaaji Mahdiyo odaga meesha nidaam ayuu ku galay hadduu isku dhejiyo ama isdhagoolaysiiyo laga yeeli maayo ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu intaasi ku sii daray marxaladda maanta lagu jiro waxaa lagama maarmaan ahay in loogu gudbo si habsami leh oo wada ogol ahay oo dhammaanteen aan raalli ka wada nahay. Hadalladani ayaa imaanaya xilli aan heshiis rasmi ahi laga gaarin khilaafka muddooyinkii dambe ka taagnaa doorashooyinka soo socda oo muddo kooban inaga xigta taasi oo weli si rasmi ahay hannaankeedii loo guda galin.